qorsheysan inaad tegtid maxaa ka mid ah? Yow, barnaamijkan si aan u ballaarnay waxaan go'aansanay in aanu safar dabadeed aadno. Marka waxa weeye 3 qaybood baan u qaybinay safarkii dabadeed. Marka waxaanu nidhi aan ka bilowno marka ugu horreysa meelahan dhow dalalka carabta, ku xajinno yurub, ku xajinno waqooyiga Mareykanka. Marka dowladaha carabta ayaanu insha allah ku bilaabaynaa, gaar ahaan dowladahan khaliijka ayaanu kasii horeynaynaa, halkaas oo aan dhowaan shaacin doono sida dowladda ugu horreysa aan tegi doono. Ayaan muxuu ahaa insha allah 7 kadib baan shaacin doonaa insha allah iminka laga joogo halka wajahadeeda usocono insha allah biidhni al kariim. Markaas ujeedkiguna xaqiiqatan in barnaamijkan inuu barnaamijkan noqdo mid sii nool ama mid dee barnaamijkan iska soo gabagabooba. Waxaan rajaynaynaa inuu sii noolaadana. Waan rajaynaynaa. Arrimaha fanka sidoo kale waxaa tahay abwaan heeso badan tiriye ajmaaliga heestan weliga ay madadaali adiguna ay meermeeri adigaale maxay tahay sababtaad u tirisa heestaas? Heestaasi dee waxa weeye waa ereyaan curiyey. Marka kolley sababana way ku yimaadaan, waa ereyo iyo waa muxaawalo aan isku dayay bal inaan anigu sameeyo wax isu soo saaro. Waxaan isku dayaa inaan noqdo warshad wax isu soo saarta. Waan dhegaystaa kolley dee abwaaninta kale iyo sugaantooda. Marka xaqiiqatan cabdisamadow yani ma yihi nin wax curiyo, curin weyn curiya waxweynin waxaan xariiqaan ahay xagga laxamada oo aan jeclahay inaan laxan wax sameeyo. Muddo dheer isku arki jiray inaan ereyo kasta isku dayay inaan laxan usaaro, aanan fahamsanayn, laakiin waan beri dambe ogaaday waxaanan wadaa inuu yahay laxan. Ayaanba ila durkay, kadibna dareenkaasaan ku cabiray, ereyadaasaan ku cabiray anigana maxaa meermeeri saasay ku timi ereyo maxaa yani iga yimi alifay laxan saaray qaabka ugu luqaynay. Muusig ma la saaray iyo kaban ma la saaray iyo ma la tuway abwaasi fanaas waa ka ilaaliya. Waxaan ku dhahdaa waxa weeye ka ilaaliya, way maqlayeen waxaan oranayaa ka ilaaliya. Qaar iska soo saaray way jiraan oo aanan maxaa ku oran saara, kuwaana waxa weeye waxaan ku leeyahay ka saara. Ereyadu saasay ku wacan yihiin, ma baana sanqar badan ba ma baanaba yani saasay asal ku yihiin anigana meermeeri weliga ay madadaali markasta imaaweeli waka hees baa jirta iyana tahriibta aad qaadayna ma jirtaan? Maxay ahayd bal heestaas? Dalkaygiyo duruuftiisa dayartaan tahriibaysa dabadaha usii jeeda ayaa damaday diirkaygay. Dalkaygiyo duruuftiisa dayartaan tahriibaysa dabadaha usii jeeda ayaa damaday diirkaygay. Ayaa ila dareemaya ayaa dayacaanta sii bahdayay duc kastaba kasoo foole sida dadka ina qaaday. Ayaa ila dareemaya ayaa dayacaanta sii bahdayay duc kastaba kasoo foole sida dadka ina qaaday. Haddaad adigu duminayso midiyaad ku dooxayso danta guud la lumeynayo daalime ku faankiisu. Haddaad adigu duminayso midiyaad ku dooxayso danta guud la lumeynayo daalime ku faankiisu. Waka maxaa kuu kalifina heesta samaysid? Yow, arrimo badan oo uu ka mid yahay damqashada dalka ku socota guud ahaan 2015 baan sameeyey. Yow, waaga aniga asxaabtaydu aad waxaan uga damaqsanayn faragelinta Ethiopia nagu hayso.
فرجالي تاسا آد دي آد نودة مقضي حقيقة وحان كسمين إن الرواية ضو هيسو هل جنبان قلي أنا كوعي قلنا دلك يضدك أنا لا نهاي وريارهن أنا جو مدي دنين ما مولدنو سيدا يوم ما مولي لكن وحان دي دينا ما مولدنو إلا إنه هوس كينا دلك لأ marka anagu waxaan doonaa cizi iyo karaamo inaan ku noolo diid maanu leenahay ma ogolin in yani si dadbanna loo gumaysto in madaxdeedu dabadhilif noqoto inay dhabta noo saarto yani cid kale oo ajaaniba markaas guud ahaan dalka arrimaha dahan ya marka arrimaha tahriib macnaha waxay ka hadlaysaa marka arrimaha dhiirgelinta dhalinyarada tahriibta waxa ay ka hadlaysay horta marka hore arrinku guud buu ka hadlayay tahriibtana qodobaa kaga soo arooray oo runtii waxaa na dabqayay dadka baxaya ee tahriibaya ee tegaya iyo muxuu ahay dalkii oo aan loo lahayn haddaad adigu duminayso midi aad ku dooxayso danta guud la luminayo dani mee ku faankiiso dal lagu faanaa mee dadkii baanu la hadlaynay shacabkii baanu la hadlaynay xataa waan leenahay adigu haddaad duminaysaan oo yani damqasho dal baa la yidhaahdaa dal laga tegayo oo sababa looga tegayaana ay jiraan oo yani muxuu ahay ajaanib kalena ay imanayso lala wareegayo oo aan loo naxayn oo halkan laga cunayo oo halkan laga cunayo oo waxyaabahaasoo dhan baa runtii ku gadaamnaa oo xaqiiqatan oo ah yani wax imika aanay dadku dareemayn laakiin sanado kadib ay dareemi doonaan Cabdimalik marka aynu ma jiraan heeso kale oo jacayl oo aad samaysaa ha maxaa ka mid ah oo adiga si gaara ku taabanaya waxaa ka mid ah ma waxa jira ees maan xasuusto aan qaaday oo runtii niman ila xilnaa maxaabiisana ay aada u heri jireen oo waxaa erayada sameeyey nin rebra abaan khayra la yidhaahdo oo jooga bro markaas marka waxa weeye ereyada waxay leedahay sida tan meel ku luqeeyay mise dee waa qeydaaya maya igu luqee waa fiican tahay maasha allah sida waxaan isku dayay inaan u sameeyo laxan yar marka waxaan idhi anigo ilwade sharafiyo akhlaaq mudan ka arsan maaye qof waliba abaal ku aadmiga ku yeesha wa mid aamanu suga أرسل ما قفل با أبالكو أدمي كو يهشا ومد آمنو سوغا إن أيها يدو يدا نسو آوذا تمر kama xidha nafkaygo kaliga ma aaminin nabalse kuma anfino waad kan fariirte aniguna amuri caashaqa ilaysto afimaada laysi
أرسل ما قفل باب الكو أدمي غاكو يشا ومد أمنوس ومد أمنوس واتاس عبد السمد ايش على هيس وي انا قاعد بدي راضي ما شاء الله لحن ما صارت هيس استاس لحن كذا استاس كساري لكن ميوزك بان ان لا صارن وان لغو بدين لا صارن هيس حاجه بدون يصير ان الموسيقى لا صارن حاد عيب سببته ها اليوم سببته وحويه وحنو كان سنه هاي شراب اسلام كا يو يعني حديث تحاران تدمين إيسا ميوزيكا ساسا وقيت بوحا نسري كله بريكا مانا ودمين إيسا أدو قبرك كتشرا يعني ريو يو هيسو عضيض هاي واحد دنبي أنا كاقا إيمانو قبرك كوي ما دان خيرات سقيستي صدقه ونحسن وات سقيستي إلهي لو حنكبر يا إنو ينا حريستو هدان لنتو إينا الدعاية هديات مقال كان داوتان أنا قول انتي ii ducaya inuu cabdimalik ilaahay u naxariisto naxariista rabbi baan u baahanahay raalli ahaanshihiisaan u baahanahay inuu i hanuuniyo jidka saxda ay ugu hanuuniyaan u baahanahay xaqiiqatan dad badan oo xitaa yani muaay xagga diinta lagu tumayo ama dhallinyaro yani muaay isu yaqaana iyago inay wadaadayihiin waxay aaminsan yihiin baa la suuragala inay cabdimalik inuu muaay imika dembi ku jiro inaan anigu dee music garaayo aaminsan yihiin laakiin waxaan u sheegayaa heestu waa hadal hadalkuna intiisa xun iyo intiisa wanaagsanba uu leeyahay wixii xunbaa xaaraana wixii ilaahay xaaraantinibi xaaraana musicuna waa xaaraana music waanu daran lakiin anu hadal caadi aan ku hadlayaa hadalkaygaasina xitaa mararka qaarkood waanu isigu jiraayo wanaag bu farayaa iminka soomaali baan ahay heesta aan sameeyey ilaa soomaali baan ahay soomaali baan ahay diridhaba ana leh gaarisa ana leh ma ilaawin inay tahay dhaxalkii awoowahay soomaaliyo idil waxumaana uma qabo aanahay walaalnimo afku hadal islaam iyo isir baan wadaagnaa tisaamaxaan idhi ma jiraan adduunyadan duul intaa ka wada mida iska jira cadaawaa markaa dhulkiinana ilaashadaan idhiyo marka waxaweeye dardaaran baa ku jira miisigna ma saarna laxanka aan ku qaadayo qaabka aan codka u lugeynayo ana ma xaaraantinimeynayo marka waxa weeye waxaan dhex dabaashaa daiman waxaan isku dayaa cabdisamado inaan dhex dabaasho xuduudda xalaasha barnaamijyadayda intii aan ku jiray warbaahinta waayahayga warbaahineedna waxaan isku day jiray hordhac inaanan heese u samayn barnaamij kasto aan baahinayo waxa ilaahay ku barakeeyay barnaamijyadaydii oo meel kasta ay ku gaadheen bilaa music dad badanna waxay ka dayaan in waxood xiise yeeshaan oo ay muusig ku daraan mana yeeshaan aad iyo aad cabdi maalik maalin dhaweyto intaan ugu dhawaaqin madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi daqado ka hor ama saacado ka hor magaalada burcaad joogtay microfon baan daawanayay adoo life ku jira oo dadka wax hadal u sheegaya runtii waan kugu ammaanayaa waxyaabahaad qabatay maxaa kugu dhaliya inaad microfon qaadato oo magaalada aad ku wareegto ka hortag dhimasho iyo dhaawac iyo fitnad iyo dagaal runtii waxaan isku dayayay inaan ka hortago dhibaato yacni iman karta oo dad qabqablayaal dagaala ay wadi karaan oo runtii ay mar kastaba sameeyaan oo ay isku diraan dadka iyadoo aan xisbiyana dirsan iyadoo aan meelo kalena dirsan ayaa waxaa jira dad shar ah oo dadka muxuu ahay ku abaabulo inay kacaan oo dadka muxuu ahay nabadgelyo ku abaabula marka waxa weeye shacabkuna ma oga yacni caamadiisu ma oga qiimaha nabaddan ay haystaan qiimaha ay ku fadhido ma oga sidaa awgeed waxaan is iri waxa weeye dhowaan saacadaha soo socda lagu dhawaaqaya natiijadii wixii toddobaadkii toddobaadkan dhacayna waad ogay khamiistan khamiisteedii khamiista berri khamiisteedii wixii dhacayna waan ogaa iyo dadkii inaga dhintay marka waxaan is iri war dad kale saana u dhiman waa inaad muhayay gaadhi nabadeed ka haysataa mikrofoon nabadeed qaadataa hadal nabadeed ku hadashaa jawi nabadeed abuurtaa ayaan go'aansaday markaa dadka waxaan uga digayay in natiijada lagu dhawaaqayo aanayna saamayn
oo kii soo baxay yaabaha soo baxee yaanu nasaamayn. Marka waxa weeye dadkii waxaan ugu baaqnay inay walaal yihiin, inaanay burac oo kale lahayn, daamo inay mid yihiin, taana xasuusnaadaan. Xagga barnaamijkana life baan u galay si ay ii ogaadaan gobollada kalena oo socodkayga ogaadaan, oo qofka qof eray inuu qof aan lana walaalaynu nahay. Kelmaddaasi fitnadii shaydaanku madaxiisa geliyey ay damiso, walaalaynu nahay, cabdimaalik baan ahay, waxaan wadaa shacabka. Shacabkan ka socdaa kama socdo maayo xukuumad, baan ku idhi kamana socdo xisbi, shacab isxil qaadan aniga saaxiibaday. Marka si ay ereygaygaasina u damiyo qof kasta oo ku fakaraya inuu maayo colaad ku kaco, inuu maayo wax shiido, waxaan yacni ka digeyna oo aada ugu digeyna in ay iska hor yimaadaan ciidamada ammaanka iyo shacabka. Ciidamada ammaanka waayo, waxaan ku idhi saaxiiba, u arka hawa arkina cadow, dhagaxana ka daaya. Ciidamadana waxaan ku idhi dadka rasaasta ka daaya. waxa weeye dadka waxa weeye umaan diidin dareenkooda inay wax diidan yihiin, wax saluugsan yihiin, inay muujiyaan oo si nabada ku muujiyaan. Ujeedka aan gaadhiga u kaxaystay mikrofoonkana u saaray waxay ahayd inaan ka hortago colaad. aad baan kugu ammaanayaa boqolkiiba boqol. waxa weeye hawl aad iyo aad u qiimo badan baad qabatay. jasaakallah khayr. laa akaad saamarayo cabdimaalik, waa soo gebagabeyna insha allah, waqtiguna inuu gaaban yahay. barnaamijka waxtarka wariyaha maxaad is leedahay, buu faa'iido u leeyahay bulshada soomaaliyeed iyo wariyaasha? iyo wuxuu isbarayaa muxuu ahaaye wariyihii iyo wejiyada kala duwan ee uu leeyahay. runtii dadweynuhu dee wariye soo hadlaya waramaya, wuxuu ka hadlaya mawduuc, ka hadlaya mawduuc yacni jira oo ay magaca mawduuca ogyihiin, laakiin ay xog badan ka hayn oo kala hadla uno wax u sheego uno yidhahdo halkaa waxaasaa ka dhacay iyo halkaa waxaasaa ka socda ayuunbay ayay ka haystaan. laakiin noloshiisa kale, taariikh nololeedkiisa, iyo wuxuu yahay inay wax ka ogaadaan waa muhiim si ay wariyahan ugu sii dhowaadaan oo ay in badan ka ogaadaan, oo hadduu u qiimo la leeyahay haddaanu qiimo lahayn ay halkaa ka ogaadaan, ay sii dhex galaan. waxaanu dhinac faa'iidan uu ka yaho runtii dad badan oo iminka maxaa barnaamijkaaga daawanaya oo doonayay wariyaha aad wareysanaysa markaa wax ka ogaadaan ayaa ugu tahay kii weydiinayay, oo wax badan u weydiinayay, su-aalo iyaga ku taagnaa weydiinayay. marka barnaamijkan sidoo kale wuxuu faa'iido u yahay inuu wariyaha laftiisa sii dhiirigeliyo howlaha yani muxuu ahaa lagu leeyahay waa fiican tahay inuu kusii fiicnaado, qiimaha uu leeyahay inuu sogaado in muxuu ahaa uu qiimo leeyahay bulshadiisa ku leeyahay, oo loo yeedhayo, la wareysanayo, oo muxuu ahaa marka wariyuhu u yahay shidaal uu hore ugu sii socdo. intaasaan oran kara maa waxtarka wariyuhu faa'iidadaas u leeyahay. wariyaasha soomaaliyeed ee daafaca caalamka ku kala daadsan, maxaad jeceshahay inaad halkan fariin ahaan uga dirto? waxaan wariyaasha soomaaliyeed u sheegayaa runtii xaqiiqatan waxa weeye in ay warbaahintooda u adeegsadaan inay wax wanaagsan ku qabtaan, inay warbaahintooda u adeegsadaan inay wax ku bedelaan, inaanay noqon babaqa. inaanay noqon shimbirka babaqaaga la yidhaahdo kale laado soo garaaya marba telefoonkan ku jaraya qofkaas soo garaaya waayahay. inaanay noqon shimbir baa jira babaqaa la yidhaahdo oo hadal ku celiya wax la yidhaahdo oo babaqaa la yidhaahdo babaqaa. marka waa inaanay noqon babaqaa oo aanay had iyo habeen soo taagnaan. hebel baa yidhi, hebel baa ka jawaabay. adeer hebel uu yidhiyo waa garanay, uu yidhiye hebel adiguna laftaada waxaad yeelataa barnaamijyo aad wax ku bedelaysid, ilen muxuu ahaa hebel baa caayay haddaad inoo soo gudbisid, iyo hebel baa sidan yidhi waxtar badan ma jiro. laakiin waa inuu warbaahinta u adeegsanayo, mu-aasisadda u adeegsanayo, yani qolada ka shaqaysa warbaahinta, muqbaahiyaal bay leeyihiin, websaytiya leeyihiin, joornaalo, idaacado, kuwa wax ku bedel oo noqo muxuu ahay sidan waa sax, sidan waa qalad yeelo, oo wax la yidhaahdo horta marka hore inuu yidhaahdo waxa weeye qofku waxa weeye shay kasta dhinaca buu ka taagnaanaya, dhex buu ka taagnaanaya ma jirto, arrimaha qaar ma dhex laga taagnaan kari. xaq iyo baatil markay tahay xaqa la raacaya, waa inu munxaasu noqdaa xaqa, qadiyadda xaqa, cadaaladda waa inu u eexdaa, taa u eexdaa ma jirto muxuu ahay dhex ma jirto. waxa weeye dhex haddii la noqonayo gaalnimo islaam baa loo dhexayn lahaa, dulmi iyo cadaalad baa loo dhexayn lahaa.
marka waa inuu muxuu ahaa warbaahinta mu'asasada warbaahinta u eexataa xagga xaqa, waa inay saartaa culayska meelahaynu ka dhibannay. Waxaa ka mid a muxuu ahaa waxbarashada, dadkii aqoontooda baa baaba'day, marka inay culayska saaraan dhinacii waxbarashada, dadka yani lagu ababiyo inay qur-aanka bartaan, ay ku dadaalaan inay muxuu ahaa ka qayb qaataan waxbarashada caadiga, inay weerar nagu haysa oo adeegsanaysa oo u eeg inay samafal u socdaan, waxbaanu idin talaynaa oo beena, laakiin ajandayaal kale leh inay ifiyaan dalka, muxuu ahaa dowlado jaar ah damac kaga jiraan inay ifiyaan baqaya iyo mis caarif qaar baan muxuu ahaa meel nabada jooga fulanimo qalbiga qalbiga ka fulaya. War ummaddan idinkaa ka mas-uula, ilaahay wada weydiinaya, qof kastaaba wuxuu awoodi karaya u qaban waaya wallahi waa la isweydiinaya. Marka muxuu ahaa ummaddan ugu naxariista warbaahintiina oo wax ugu tara waa tahay sida aad u shaqayso adigu ee kaalmee kuwan sidee maxaad leedahay wariyaasha soomaaliyeed inay u shaqeeyaan qaabkaasoo kale, maxaad kula dardaarmaysaa? Iyada lafteeda oo waxtarkan ka hadlaynay inay wax waxtara ummadda u sheegaan siiyaan, runtii barnaamijyo runtii xagga dadka danyartaan codka lahayn inay fursad siiyaan ay hadlaan. Dad dulma baa jira, xitaa dulmiga siiyaan lama siiyo badanaaba, aad uu yaryahay in dad ka cabanaya. Waxaad arkaysa garsoore dulmo bay ka cabanayaan, taliye boolis bay ka cabanayaan, askari bay ka wasiir bay ka cabanayaan, fursad siin maayaan nin ladano yani muxuu ahaa ayeenba siinayaan war uma arkaanba. Dadka danyarta hadday war buma arkaan wuxoodaba waxay kuleyan waxaan war mahaa bay kuhanayaano. Marka xitaa warbaahinta waxaa noogu jira dad u baahan runtii in wax loo sheego badan ayaa ku jira. Cabdimalik waa ka baxay umaanaya cabdimalik, waa khadka ka xun, waa ku maasantiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad nuurteen. Waa soo gebagabeynaa barnaamijkeena waxtarka wariyaha, toddobaadkiiba hal mar ayuu ka baxaa facebooka live to live. Anigu cabdisalam shibiin ayaa idinla socodsiiya barnaamijka waxtarka wariyaha. Haddii mar labaad iyo mar saddexaadba aan uga mahadcelinayo barnaamijka ka qaybgalkiisa. Waad ku mahadsantahay cabdimalik ayaan leeyahay, fadlan sii sheer garaya dhammaantiina. Waad mahadsantihiin ka qaybgalka aad nagala qayb gasheen iyo daawashada aad daawasheen. Waa idinka mahadcelinaya sida sharafta iyo karaamada leh aad u daawataan barnaamijkan live to life waxtarka wariyaha. Dib intaan kulmi doono haddii ay baraali ka noqdo, waxaan idinka tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.